madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aan ku harto waxaan ka soo jeedaa haybtiisa waa adeerkay aduu adeerkay yahay hadda koorna aniga doortay maanta aniga fartayda ku ridaya Muuse Biixi mi hadhaco hadhaco hadha dhaafo waxaanu ka wada dhalagsanahay ka dhalinyarahaan oo tabanaynaa in awdal wax badan laga hakaday dhanka maamulka hoganka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka wadani oo safar ku maray gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama waxayna mas'uuliyiinta kala duwan kulan la qaateen dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale gudiyada dhalinyarada magaalada Boorama ee la shaqeeya xisbiga wadani kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd u diyaar garowga doorashooyinka dhawaan fooda inagu soo haya waxaan halkaas ugu horeyntii ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka wadaniga degmada Boorama iyo gobolka Awdal kuwaas oo soo dhaweeyay gudiga garabka dhalinyarada waxa dhalinyarada gobolku maanta ay ka midaysan yihiin iyagoo mid ah oo saddex ahay sidii awal saddex loogu qaybi jiray iyagoo mid ah maanta waxay ka midaysan yihiin inay isbeddel dhaliyaan oo isbeddel kooga iyo codkooga ay ku dhaliyaan waxa ayagu rabaan kullay waynu ognahay insha Allah waxay nagu soo dhaw doorashooyinkii oo fooday nagu soo haya ee baraarujintii dalkeena iyo wax walba aynu ka qaban qaadan karno sidaynu dadkeena u update gareyn lahayn ee doorashada uga wada qayb gali lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen codka badan ee gobolkeena yaale codka yaale gobolka Awdal oo lagu qiyaaso 180,000 in ka badan waxaan doonaynaa dhamaantii inuu ku dhaco sanduuqa xisbiga wadani sanduuqiisa sawdiyaar umihin waxaynu u baahanahay inaynu codka gobolka 180,000 gobolka yaala inaynu ku dagaalano oo aynu umaha ka qabano xisbiga sii dhimanaya ee talada haya waxaan u soo dhaweynaynaa gobol xukuumadii kulmiye hadda jirtay ay maxay hadaan hakaratay ay waxay leeyahay airboodadiisii hakaratay badiisii hakaratay barigiisii hakaratay waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Awdal ahaan inaynu farteena maanta ku ceel bixi doono oo aynu wax weeyaan tii maalinta dhawayd aanu eednay maanta aynu bedeli doono farteena aynu ku bedeli doono taa waxa leenahay markii hore dalad kaliyaan aynaga wax noqonay guus guuskuna macnihiisu waxa weeyaan tusaale ahaan beerta marka la falayo taa markuu qof kaliya falayo markuu bulsho badan ay falayso ay kala duwan tahay marka guuska soo kordhisay waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raado inuu ka bedel ama wax ka bedel ugu sameeyo daladii hore sii jiray anigoo ah gudoomiyaha dalada kaafi si guud oo soo dhaweynaya xisbigana ma aragtaanay anagu heel iyo hoobo oo nolol garab taaganahay maanta dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay hal rajo ayaa ina hor taala rajadaasi oo ah inaynu xisbigeena haddii la haydaahdo cudud iyo miisaan waxaynu haynaba isugu geyno wixii intaasi ka dambeeyayna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka wadani ee heer qaran Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee garabkaasi xukuumadda madaxweyne Muuse ugu horeeyay wada ogtihiin uu qoray waxaan ogeyn inuu diray soo maanta matalaada soo ee dhulbahante iyo qolyahayaga warsangaliidi ka matala codadkiina aan idinka baahannahay maanta inaan igu badbaadisaan ayaan marti idinka nahay waa ducadaysaan maanta xisbiga wadani kuna badbaadisaan Soomaaliland inta hadda iyo loo baahan yahay nimana calaacas ayna soo dhexgalo kulmiye la yiraahdo calaacas Soomaaliland baa ina midaysaa magaca Soomaaliland baa walaal ku nahay isla maday dalka soo xoreysay ina maanta aysan moogu faatimo inay Soomaaliland ku faanto weeye reer Boorama codkiina yaa siinaysaan yaa ducadaynaysaan inagoo isku duuban waayo Muuse Biixi gobolka Boorama runtii wax allaali iyo wuxuu ka qabtay ma jirta ma beentayba aan ku qaslaa anigu axmed ahaan maanta dalkan jooga hadii Soomaaliland la soo weeraro iyo idinkuba war sawaajibna kuma aha inaynu difaacno dee dadkii dariga jooga ee sanamta ahaa maalintoodii bay waajibkooda guteen oo la shukra cala alwaajib baynu leena waa mahadsantihiin politikiska iyo boosishinada siyaasigaana la iskuma abaal mariyo inaad wax u soo halgantay dalkaaga wax u soo qabatay siyaasaddu rin waad maaha siyaasaddu waa hoggaamin hoggaamintana ninkii qaban karee xayn kara dadka ee wadi karaa loo dhiibaa anagu waxaanu doonaynaa inaan hormuud u noqono anaga oo kasoo jeedna qoyskii Muuse Biixi inaanu qaranka ka badbaadin adeerka iyo talafadiisaba sababtu waxa ay tahay Soomaaliland lix gobol bay ahayd
maanta waxaynu ognahay in gobolada qayb ka mid ah inaga maqan tahay colaada ku jirto inaan qaar ka tagi karin dhibaatooyinka noocaas ah marka laga tago dhibaatooyinka dhaqaale darre ee wadanka ka dhacay dhibaatooyinka siyaasadeed ee wadanka ka dhacay kuwa colaadeed baa aynu galnay kuwa sidii looga bixilaabay doorashada uu tahay gobolka awdan waxa sanadkan iska diiwaangeliyay dad gaaraya 118,000 oo qof waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala 118,000 oo cod ee gobolka yaala inaynu marka koobaad horta kulmiyo ku rido kadibna wadani ku doorano insha allahu tacaala soo diyaar ma wadani ha guuleysto ha guuleysto kulmiyo ha dhaco ha dhaco waxay noo ballanaa insha allahu tacaala sidii aan awalba kulmiyo dhabarka uga jibin jirnay iminkana in dhowdiisa laga yaabo dhowdiisa markuu dhulka ku dhaco dhawaaqiisa laga yaabo insha allahu tacaala waxay noo ballamay insha allahu tacaala inaynu farteena kuga aarsanno xisbiga kulmiye oo gobolkan hagraday oo dhulkiisii iibiyey oo dan guud oo gobolku jirta aanay jirinba waxaan ogna walaalayaal waxaa khayraad waddanka ka socda waxaa horumar waddanka ka socda gobolka awdu ka qatay waxay noo ballana doorasho ay noo ballana dalku doorasho aaday codkii iyo kaarkii baynu soo dhaweysanaynaa xisbiga wadani ee rajada shacabka aynu dooranaynaa waxaynu leenahay waynu bedelaynaa xisbiga kulmiye ee dalkii kala qaybiyey ee ummadda isku diray ee kalsoonidii shacabka jamhuuriyadda soomaaliland kala dhantaalay se uma bedelo kulmiye waynu bedelaynaa kulmiye biidnillaahi tacaala maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121